wiilkii ugu da'da yaraa oo Soomaaliya ayaa corona virus waxa uu ku dilay magaalada London ee wadanka UK. Arintaas la yaab kale ayaa waxay tahay 13 jirkan corona virus uu galaaftay ayaan qoyskiisu ka soo qayb gelin askiisi. Ismaaciil Maxamed Cabdi Wahaab ayaa ahaa 13 jir aan cudur kale lagu ogeyn hase yeeshee uu galaaftay COVID-19. In ka badan 40 qof oo Soomaaliya ayuu cawda u gooyay caabuqa corona virus qaarada Yurub. Ismaaciil Maxamed Cabdi Wahaab ayaa noqday wiilkii ugu da'da yaraa ee u dhintay COVID-19 qaarada Yurub ee Soomaaliya, waxana uu ku geeriyooday wadanka Ingiriiska. Arintaasi xanuunka badan ayaa daawadayaal waxay tahay 6 caruur ah oo walaalihiisa iyo waalidiintiisa ayaan ka soo qayb gelin aaskiisa. Qoyskan ayaa waxay ku maqnaayeen karantiin iyaga oo ku jiray gurigooda, laguna amray inay 14 casho joogaan. Arinta kale la yaab kale ayaa daawadayaal waxay tahay argagaxa laga qabo corona virus dadka muslimiinta ah ee u dhinta ayaa masaajidkii aan ciidina ugu tegeyn, aasaskoodiina aanay ciidina ka qayb gelin. Balse waxaad qiyaastaa daawaday qofkaagii oo geeriyooday oo aanad aaskiisa ka qayb geli karin.